السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مخيارة الطاولة يساي كسر دوادة برنامج كيني نقايسيقا وراركا تطبادي دي ودن بيهي وحا إسبت اللوا ويني كايل مرغونيين منطقتان قبل كاقياسكا أفريكا إيه وطمدا عربتا وسومالي لانا اي كامتحي كودة هامبا برنامج كيني ايجن نقايسيقا وراركا ايا وحانو ديب اغو مرعصرينا إسبت اللوا دي سي إيه سيالها اي وحوكو جيران ujeedooyinkooda iyo markaasi ilaa heer halka ay ku siman yihiin. Amuurtaasi waxaa ila qorfeynaya oo igala qayb qaadanaya Ibrahim Ducaale Salebaan oo ah nin faaqida isla mar ahaantaana ku takhasusay arrimaha siyaasadda ee gobolkan iyo wadamada carabta. Ibrahim, ku soo dhawow barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida aynu ka warqabno wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ee gabagabadiisu soo gaadhay 1900-yada aakhirkoodii ama qarnigii ina dhaafay dabayaaqadiisii gobolkani, markaad dhinaca siyaasadda eegto wax uu deganaa, inkastoo ay colaado iyo dagaalo sokeeye meelo badan oo ka mid ay ka jireen, hadda si waayadan dambe waxaad moodaa in siyaasadda gobolku ay aada isku bedelayso oo isbedello waaweyni ay ka socdaan laga soo bilaabo halka ugu baalaysa gobolkan geeska Afrika ilaa wadamada Khaliijka iyo kuwa Carabta. Isbedeladaasi maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan salaamayaa daawadayaasha iyo Star TV-ba iyo adigaba. Waa run dagaalkii qaboobaa waxa uu dhammaaday waqtigii burburkii Soviet Union-ka, wixii la odhan jiray. Hase yeeshee, dagaalkii qaboobaa waxa aad moodaa inuu dib u soo cusboonaaday markii uu bilaabmay wixii la odhan jiray guga carabta. Guga carabtu markii uu bilaabmay ama Rabiic Alcarabi waxa af carabiga lagu yidhaaho kacdoonkii wadamada carabta ka bilaabmay Tunis, Liibiya, Masar, Suuriya, wadamada Ciraaq, wadamada ka bilaabmay. Markii uu soo noqday oo dhibaatadaasi dhacday ama kacdoonnadaasi dhaceen, waxaa dub u qaabays ama dib loo qaabeynayay wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta, wadamadaas oo markii hore ahaa wadamada had iyo jeer safka hore kaga jiray adadeega wadamada carbeed, in iyaga horta la burburiyo, dabeetana dib u qaabeyn lagu sameeyo. Kabacdi waxa awooddiisii ay mar qura mur soo tiri Ruushkii oo dhaxlay midowgii Soviet-ti oo marnaba aan ogoleyn inay gacantiisu ka baxdo Bariga Dhexe, waayo haddii uu Bariga Dhexe ka baxo isagu Mareykan baa ku kaliyeysanaya. Waxa kale oo meesha soo gashay awood regional goboleed oo Iiraan ah, awood goboleed oo xoog badan oo Iiraan baa soo gashay. Waxaana u saamaxay fashilka dowladaha carbeed, dowladaha ugu junka weyn carbeed carabta, oo runtii siyaasadahooda arrimaha dibaddu ay failure ahayd 10 sanadoodii ugu dambeeyey, kuwaas oo kacdoonnadii wadamada carbeed ka dhacay kharash badan ku bixiyey in madaxdii carbeed ka talinaysa la rido. Hase yeeshee, aan diyaarin ciddii bedeli lahayd. Dabeetana wadamada mafaatiixahoodii waxay gacanta u galeen wadamo aan la jaanqaadaynin aragtida siyaasadeed ee wadamada carbeed ee carabta ugu junka weyn. Halkaa ayay dhibaatadan ka soo abuurantay. kacdoonka carabtaanu sabab ahaa, meel kaleo wax kaloo sameeyo waayahay. Isbedeladu way ka xeel dheer yihiin kuwa kacdoonka carbeed ee aada carabka ku lufatay oo kale, oo matalan waayadan dambe waxaa abuurmay oo ilaa Afrika kusoo dacaldabaya saldhigyo military oo ujeedooyin kala duwan iyo dane kala duwan leh. Maxay salka ku hayaan saldhigyada militariye mantaqadan gobolka geeska Afrika ilaa wadamada carbeed ku teedsan, sidii koronkorada isku dul fuushan ee weliba wadamada kala qareedka ah, kala muraadka, kala siyaasadda ahay, ay meelaha qaarkood saldhigii isugu yimaadeen inay ku leeyihiin military. Horta marka horeba kacdoonka guga carabtu mu ahayn wax iska dhashay, wax laga shaqeeyey dowlado kale ka shaqeyn bahayd. Shucuubta carbeed ee wadamada deganaana may ahayn qaar u diyaarsanaa inay kacdoon sameeya. Danahan siyaasadeed ee laga lahaa kacdoonnada waxay ahayd in dub habeyn lagu sameeyo mantaqada. Dub habeyntaasi waxa ay
salka ku haysa arrimo siyaasadeed, dhaqaale, mid amni, intaba salka ku haysa. Haddaba markay arrimahaasi dhaceen, waxa ay abuureen baqdin ah marinkii dhaqaalahoodu ugu badani mariyey oo badda carbeed ama gacanka cadmeed oo ilaa baabalmandab iyo gacankan loo yaqaano Hormuz ee Iiraan ay leedahay, oo runtii laba gacan oo laba meelood oo yaryar oo maraakiibtu ka gudubto oo isku beegana, halis badan ayay ku arkeen markii ay abuureen kacdoo madal. Dabeetana waxa ay u beritameen si ay u hubiyaan inay si nabadgelyan alaabtoodu u marto dhaqaale ahaan. Dal waliba saldhig buu raadsaday. Saldhigyadu hadaba waa laba. Mid waxa weeye mid dowlado awood leh ay deeg ku jiraan oo iyagu samaysteen, qaarkoodna waxa weeye qaar daha dabadiisa intay iyagu fadhiisteen, dowlado aan awood badan oo military lahayn ay mandaqada ku soo daayeen oo yidhaahdeen idinkaan matalan waddan hebel idinka didayna waddanka idinku saldhigga ka sameeya. Saldhiggana iyagu sameeyeen maaha saldhigga iyagu leeyihiin, waa saldhig daha dabadiisa laga hagayo, waayo awooday saldhigga ku samaystaanba ma lahaa waddamada qaarkood. Marka waddamadan saldhigyada samaystay iminka mandaqadan ka sameeyey waddamo carbeed bay u badan yihiin. Waddamada carbeed marna waa isku dal, marna waa kala dan. Waxaa jooga Maraykankii, Jabuuti jooga, waxaa jooga Faransiiskii, Jabaaniiskii, Chinese-kii, Jarmalkii, dad kale wada dana ayaa jooga. Waxaa loo joogana waxa weeye Baabalmandab iyo Madiq Hormuz inay maraakiibtoodu nabad kaga gudubto. Marka mararka qaar waxay yidhahaan waxaanu ka ilaalinaynaa badda, argagixiso inaanay gelin. Maba joogta argagixiso. Iyaga laftooda, saldhigyadii laftooda ayaa runtii argagixiso ah oo nabadgelyadii baa lumaysa. De marka intaasoo ciidan mandaqada isugu wada yimaadaan, waddamada runtii saldhigyadii laga sameeyeyna waa meelo aad isugu dhowdhow sida Eritrea, Suudaan, Yeman iyo Soomaaliland lafteeda oo hawshiisu socoto. Jabuuti baa ka mid ah iyadoo Jabuuti oo saldhigyada ugu badani joogaan, sida la qiyaaso ilaa 9 saldhig oo ajnabiya baa jooga Jabuuti, waana magaalo waddan yar. Ujeeddada ay ka leeyihiin 9-kaas saldhigga jooga midna midla ujeeddo maaha, nin waliba danihiisa ayuunba meesha u fadhiyaa ilaalinaya. Ka kale waxaa laga yaabaa inaan aad isugu fiicnay da Chinese-ka Mareykanka wada jooga. Marka saldhigyadani waa saldhigyo arrimo siyaasadeed ku qotoma, arrimo dhaqaale ku qotoma. Ta kale waxaa jirta mandaqadan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, waa dhul dihin weli oo aan dee la baaranin. Wax badani waxa ay khusaysaa in mandaqada tan hadhowto la isticmaalo kaydka ku jira. Anigu marmarka qaar dadka Soomaaliyeed waxaan islahaa, dadka Soomaaliga ku hadla, meeshani degan yihiin waa cadho Allah ku dhaxdayba, waayo waa mandaqad istraatiijiya, waa mandaqad halis badan leh, waa mandaqad wax badani ku duugan yihiin, waana ta keenta had iyo jeer mandaqadan Soomaaliyeed degantay inay colaado ka bixi weydo. Markaad eegto saldhigyada oo kale intaynan keenna u iman, dhowaan Masar baa ka samaysatay saldhig military Eritrea. Maxaa kaga xiran Masar inay Eritrea ka samaysato saldhig military? Horta waxaa jira webigan la yidhaahaa Niil ee Masar waraabiya, manbiciisu waxa weeye ugu weyni waa Ethiopia. Ethiopia waxay samaynaysaa biyaxidheen aada u weyn oo ay biyaha ku qabanayso. Masaaridu waxay dareentay biyihii helaysay inay yaraanayso. Had iyo jeer falsafada siyaasadeed dhowr arrimood baa la raacaa oo dadka qaar, culimada qaar, culimada siyaasadda qaarkood waxay ku oranayaan miiska wadahadallada marka aad tegayso waa inaad horta aada leedahay awood ciidan si dee wax badan aada ugu gorgortanto. Masaaridu saldhigga ay keentay Eritrea waxa ay u muuqataa inay tahay saldhig ay ku cadaadinayso Suudaan iyo Ethiopia labadaba, waayo labadaba laba arrimo, inkastoo arrimaha ka dhexeeya kala duwan yihiin, waayo Suudaan waxaa degay Turkigii, Sawaakin degay, saldhig ku yeeshay jasiiradan yare Sawaakin la yidhaahdo, Suudaan u dhow bay degeen, waana dhuunta Masar meesha ay degtay. Turkiga iyo Masaariduna halkay kala taageen way noogla. Marka saldhigga Masaaridu Eritrea ku samaysay
waxa ay uga jeedaa laba weji buu leeyahay. Culays la rabo in Suudaan lagu saaro iyo mid la rabo in lagu saaro Ethiopia, dhaamkaasi looga khalkhaliyo. Mararka qaarkoodna la odorosaba masaaridu inay garaacdo dhaamka oo burburiso. Dhowaan ayaa wiigii hore waxa wararka ku jiray in la qabanqaabinayo inqilaab laga abaabulo Eritrea oo Suudaan lagu inqilaabo in laga sameeyo waddanka. Dabeetana inqilaabkaasi hadduu la jecel dhaco sawaakin in laga eriyo Turkiga. Qorshayaal fara badan ayaa muntaqada ka socda oo culayskooda nabadgelyo leh, tan dhaqaale leh, mid siyaasadeed leh. Innaga Somaliland oo kale iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa saldhig militari doonaya inuu ka furto sida la bilaabayba xilligii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo berbere. Maxaa ka dhexayn kara xiriirka kaa Masar iyo kan berbere oo mararka qaarkood inkastoo la yidhaahdo ka berberiyey dhinaca dagaalka Yaman buu ku waajahan yahay, haddana aragti kalaa leh waa meel la doonayo wadigii carabka ku dhuftay mar dhaweyto in wadamo aan taag militari lahayn oo badani ay saldhigyo furanayaan. Laakiin saldhigyadaasi kuwa iyaga ka yimi maahe, waa foodsaaro oo cid kalaa ka dambaysa. Kenya berbere oo kale dadka qaar bay aaminsan weligeedba Masar waxay ahayd meel ay Soomaalida dhulkeeda ka qoryo-qoryeyso Ethiopia si dhaamkaasi aan u suurtagelin ama si ay u hesho biyaha webiga Nile ee ka imanaya buuraha Ethiopia. Kaa Eritrea iyo kaa berbere ee midna Imaaraadku furanayo midna uu furtay Masar. Horta runtii wadamada carabeed marka ay siyaasad guud noqoto mahma bay leedahay carabtu la yidhaaho calaya waa calaa cada, marka ay iyagu ishayaan deb way isku kacaan. Markay cid kale isqabtaan waddan carbeed, dhinac bay ku sii wada jeestaan oo waa siyaasadooda. Waa dad wada dhashay, waa dad isku mid ah. Marka way ku khasbanaanayaan waddan carbeed marka dhibaato ku timaado oo aggression weerar dibadeed ku yimaado, inay dee ama dhaqaale ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama wax kale ha noqote, inay kala qayb qaataan. Saldhigga Imaaraatiintu ka furanayaan berbera, horta dee xukuumadda Somaliland iyo siyaasadeeda ku wajahan mandaqada waxaa looga baahan yahay inay horta siyaasad xag jira la timaado Somaliland oo ay mandaqada tan qasantay ee runtii aada iyo aada bay u qasantay. Waa biyo dhoobobay mandaqadan, biyaha dhoobada ah siyaasadeeda kaga dhex bixilaad baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaanay Soomaaliland intay halkan fadhiisato oranin nabadgelyadaanu ilaalinaynaa mandaqada. Oo de maxay nabadgelyada ilaaliya? Nabadgelyo kama jirto mandaqadii. Marka waa inay ujeedooyinka ay Soomaaliland u samaysantay iyo ujeedooyinka ay leedahay waa inay mar walba miiska u saaran yihiin cid kastay wax la geliso. Talabaad, xidhiirka wadamada waddan kastaaba isaga xidhiirkiisa cid la yeelinayo go'aamiya, cid uma go'aamiso. Soomaaliland waxaa looga baahan yahay inay isu miisaanto xidhiirka Ethiopia oo aanu marna wax xubaanin, waayo xuduud biriya oo dheer ayaynu leenahay. Waxaynu leenahay qabaa'il labada dhinac xuduudda degan oo isku mid ah. Had iyo jeerna dowladaha leh tribal boundariska ama qabaa'ilka xuduudaha kala degan u kala tallaaba waa waxyaabaha colaadahooda abuura isku dhacyada dhaca, waxyaabaha sameeyay bay ka mid yihiin. Waxaynu u baahannahay balanska ama miisaanka siyaasadeed ee xidhiirkeena Ethiopia iyo xidhiirka wadamada carabta inaynu isu dhelitirno, aanu midna leecin laba wadanna, aanu innaga inoo yeedhin cid aanu xidhiir la yeelanayn iyo cid aanu la samaysanayn. Haddaba saldhigga Imaaraadku furanayaan, anigu waxaan qabaa saldhigga ceeb maaha in saldhig la bixiyo. Dee Soviet-kina waa joogi jiray, Mareykanna waa joogi jiray, laakiin saldhigga waa inaynu wax ku bedelanaa, waa inaynu security-geena ku bedelanaa, waa inaynu oo security-geenu dhismaa, waa inaynu ku bedelanaa mashaariic u qalanta ilan qayb dhulkaaga ka mid a baad bixinaysaa, mashaariic u qalanta waa inaad heshaa. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay
inay caddahay imaaraadka saldhigga uu berbera ka samaysanayo inaan cid kale lagaga duuleynin, inay caddaata ayaa loo baahay. Haddii lagaga duulo cid kale, dagaalkaa dhinac baynu kanay, innagana wayna saameynaya. Markaa heshiiska imaaraadka lala galay, anigu runtii ma arag heshiiska, laakiin wuxuu u baahan yahay in wax badan la kala ergareeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay heshiiska laftiisa in la publicise gareeyo, dadka loo sheego qodobadiisa qaarkii, waayo dadkeenu warwar badan bay ka qabaan. Waa la arma innaga layna weeraraa oo saldhiggana weerar inagu soo hogaamiya, ilaa haddaad cid halkan ka weerarto waa lagu weerarayaadna. Markaad berbera ka weerarto haddii waa lagu weeraraya khasib wey. Marka waa inaad haysataa imkaaniyaadkii aad isku difaaci lahay. Su-aashuna waxa weeye, imaaraadku dowlad ahaan ma leeyihiin imkaaniyaadkii aynagu difaaci lahayn? taas baa question mark saaran yahay. Patriotic day ha keenaan oo aynu gantaalada caalamka iskaga qabano haddii laynagu soo weeraro gantaalo, ilaan si kale oo lug laynagu soo weerari maayo. Talabaad, xidhiidhka Ethiopia iyo xidhiidhkeena iyo ka carabta waa in intaas aad isugu miisaanataa. Waayo carabta kama maarano, dad carbeer baynu nahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo ummad taariikh wadaagta baynu nahay. Waa tahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa buur ahow ama buur ku tiirsanow. Somaliland meela waddana ictiraaf kama haysato toosa caalamka guudkiisa, hadday tahay waddamada carabta iyo hadday tahay Ethiopia, kamana maaranto sinaba cid ay markaa isku hadlayso oo xooga oo ay garab ka saarto. Waadogtaho waddanka iskutaga imaaraadka carabtu mashaariic kale oo waaweyn oo ka baxsan saldhigga military ayay ka wadaa magaalo xeebeedka berbera oo shirkadan DP World waxay bilowday hawl ballaaran bay ka bilowday magaalada berbera. Inaguna Ethiopia cilaaqaadka shishe ee aynu leenahay kasakow dhowaan mar uu hadlayay ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Haile Mariam xilligii uu booqashada ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Bihi Cabdi waddanka Ethiopia, waxa uu yidhi erayadii uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa amniga Ethiopia wa amniga Somaliland, amniga Somalilandna wa amniga Ethiopia. Siyaasiyan erayadaasi miisaan intay leg bay kula leeyihiin markaad eegto isbedeladan waaweyn ee gobolka ka socda. Aniga wax micnaha ii samaynaysaa ma jirto. Sababtu waxa weeye, ma nihin inagu boliis Ethiopia ilaaliya xuduudaha Ethiopia, boliis ilaaliya ma nihin. Dowladda xukuumadda Soomaaliland maanta maalin uu ictiraafka Soomaaliland ka dhow yahay ma jirto. Haddii ay ciyaari karto mandaqada waxa ka socda waa jas, bahasha la yidhaaho jas ayaa lagu ciyaaraya mandaqada ama shax baa lagu ciyaaraya. Shaxdaa la ciyaarayo. waxaan meesha isugu yimid iska soo wada horjeeda waxaa inaad ka dhex baxdo oo aad conditionka aad baahida kuugu badan aad miiska soo saarto oo cid allaaliya ciddii aad ka hesho aad soo dhaweyso ayaad u baahan tahay. waxa nin siyaasiyaba wuxuu had iyo jeer ku celcelin jiray ciddii gacan khayr qabta noo soo taagta waa salaamayna, midaan khayr wadan ciddii noo soo taagtana waanu ka goynayna. Soomaaliland waxay u baahan tahay inay masaalixeeda focus garayso, maaha inay danaha cid kale danaha kale eegto. waayo siyaasaddu sideedaba waxay leedahay dan joogta, saaxiib joogta ama leh. anigu ma lihi Ethiopia inu isku dhacno, laakiin Ethiopia iyo iyo dal kale toona, ama Ethiopia ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, xuduudaha beri dalalka aynu la leenahay uma noqon karo boliis ilaaliya xuduudahooda. inagu waxaynu leenahay dan, haddaanay danteennu ku jirin Ethiopia iyo Jabuuti midnaba aanay ku jirin, meeshii kale ku jirtaa baynu tegayna, kuma khasbanin. laakiin macnaheedu maaha Ethiopiana waynu weerarayna, Jabuutina waa la weeraraya, halkan laga weeraraya maayo labada midna. nabadooda waa nabadgelyaanu kula noolaanayna dadka mandaqada ku nool. laakiin meel allaaliya meeshay danta iyadu nala gasho, danta Soomaaliland gasho, dowladda Soomaaliland inay tagto weeye. siyaasaddu kama duwana gabaygii ahaa Hayay Cabdulqaadir Hareer qab awrka. ictiraafka Soomaaliland maanta u dhow yahay, adiga oo u food saaraynaya isbedeladan ka socda gobolka, 72 sanoodna Soomaaliland waxba ma ahayn. waxaa maqnaaya hadda soo dhawaaday, aad farta ku fiiqaysaa waa maxay? waxaa soo dhawaaday waxaa jira waxyaaba badan oo isdiidan oo mandaqada ka jira, waxyaabaha isdiidan siyaasadda waa laga faa'iidaystaa.
تناقضات يا أضداد بالينا إحنا هو حان يسوي من كرين إحنا هو يستدين هو يسوي من كرين لكن أضداد بهالك المنتي يلا وحيابان يسوي من كرين يا ما أنت من تقدك تجي وحكم إذا روش كي بتشوك إيران بتشوك ده سعود عربي يا إمارات كو أي نحلف ده تاجر ربا تشوك ده تركي كي بتشوك تركي كي بتشوك وحيابا عجيب كأي كتاي سومال شيني هي بس شيني هي بتشوك كم خلين حيبها سومالند ليابك أه كتيرة وحكم إذا تركي كحرير بورن ملين وايو وحعطينا يسقون سلية ده لكن شوكته تركيا بس أبورك سومالند ده تبقي شوكو في زينوس بس أبورك سومالي سهدة تبقي شوكو في زينوس ماشي شوكته أنا وسومالند هل كنت حبشده أي لما تبقي في سيسو إثيوبيا سفارة إثيوبيا لما تبقي في سيسو سومالي يا سومالند لكن تركو ما أقوله وأنا شو كان محادي ماذا تركي كوسا بابا سؤال شو حلو ويدين دولة حكومة السومالي أي سؤال من لقيا تركي كو إن أد وجهور تيدو جونيس كتاج السومالي لأن وكو هذا جي هاي من لما ضل بادي قبل مدوبي كوني أسأل كوري لحن كي السومالي لأن يسومالي تريان يقول مسني يه هذا السومالي وسأل سؤال مسني ويا هل كان كردين تيو تاج أنت أيضا تركي كردينتي ولا كنت سويس وين دونين دور النقطه مركا ما اقبل ايتنا مركا انغه وحي نغو قسبيا ما جرتو اني انه تركيغا وحو اسكو درسرنا وي اسكو قضيه بمني دد بدن او كلو من دقه جوغه بينو اسكو قضيه نهي سوفيتك مركي وبربوري دولده بدن ايا كا ابورمي سوفيتكي او لا اقونسدو روشكو اقونسي انغه وحي نو ديريا ما جرتو اني انه روشكا غانت جلينو اني انه ايران غانت جلينو اني انه عربتا سدبا او ود هادل way alaay niski arbeeda aanu taageeray wax laali iyo waxaynu ka faa'iidnay aan culadahay aan culad kale aad ka fogaato ma jirto sababtu tahay inaku wadanka qadar leeyna culmini laakiin waxaynu alaay niska u taageer dinteena ku jirtay waxaynu islaahay ariga hal idin fur arigeenina wali wax xiriya wax abaarihi inagu dhacay gurmad gaar ah hayna siin ma jirto marka anigu sabab aynu maanta أيور نو هرجيسة دحليلة وإنه أني ده هنون نبد بان وكلنا ولانا إن منطقة إيمان موقتة اعتراف كالسومال لأن ما أنت مالين وكدوي ما تشرتوا هدي الله له ضدك كل حصار لها الطبيعة لها العي إن واتحي هدي أي إنه إن تقبل كهلك يرجع له وإن هو سوتيك له وأنه لما أنه تن كارك هه سومالي لأن هي سومالية وده هذا الله أيها بالعمي وقتها تنلقيت شو أقول له شو صار نضد كهر وده هذا الله عصي ويستهجي رشة إنت لك بالعكس قبائل وده هذا الله عصي أيتي بفرمان ومرهتي سومالي أنا أيتي ولد عصبي خلاطي سومالي أنا إثبات السياسة خلاص أي ومانتا أنت ولد عصبي أي لوري كتي ترى دي وطنك رشة إنت لك بالعكس قبائل إن وده هذا الله عصي أيتي بفرمان وايو مر والبا ومركز السوق هذا اعتراف كسومالي لأن تضبطني وحي فرتك وفيق عن سومالي وإليه واحد بدن بعيسو كين شلة هدي إذن كوا وحون سكو أفكار تصنع بيش عالم كوتي مع تنسيون بالي إذن كلا كرية حرتها أنا قبض هذا الله السومالي السومالي لأن توا ضد وحود الهان شلون وضح هذا المشكلة معه لكن أنا قبض حاني موقن وضح هذا الله إن ده عدل جيه runti wada hadalladii muddada soo socday aniga waxa ila muuqday waqti lumis waxyaabaha aad la yaabaysana dabni aadamku marka ay wada hadalo noocan oo kale agelayaan waxa jira gudiyo joogto ah oo loo sameeyo waxaad arkaysaa Soomaaliya ama noqotay Soomaaliya noqotay wada hadalada la qabanaya wasiiradiga ka ku xiga la tagaya wasiirada kala tagaya waa wixii horeba la socon wixii horeba la socon hada waa labada dhinacba marka waxay ku cadeynaysaa in aan meesha waxba ka soo soconin waxa laga hadlayaana waa wax yar oo iska simbuloho dhaqaalaha seenu qaybsanaayo mucaawinooyinka lagu siinayo waxa si shuma hay shuga la isku hayo waxa ma hadayno Soomaaliya iyo Soomaaliland beddel oo laba dawladood kala yihiin oo labadaba la aqoonsii mar walba waxba isku darsanaya waa iyo dad Soomaaliyeed dadka carabeed oo kaliya lamidii laakiin arinta taagan ee dhabta ah marna bal looma gundadigin umana muuqatay in loo gundadagayo sababtu tahay waa halka lagu kala kacaya waayo Soomaaliya nimanka siyaasiyiinta jooga ma aqbal sana
سومالاند لو هوغونيشي تاكت تاس ايال انو قبا انان سياسات القبو ابيسمنت بولسي غير علادي نبض طولاهين السومالاند تطبيع لباتين كسنو دول كنشرتي انا كبحضو والسياسات حق تيرا وعالم كوحلقة بسطاء الى التماطو مرتم حاض سياسات دا حق شركي محاين نقوم كرتا وحاين نقوم ايسا انان ادمحر انان ادلهين انان ادوحك محرمات سياسية وحنا إلها وحكا حاران صن سياسيين إلى نكتب أعد حالك يقولك شبك حالك يدنت هذا يقولك شبك مركا طبعا مركا تهسو كرا لقول بيونا تدنا يتدك قار أما وتماذا قار رأت كنفك كل فسايد كل الفقاتات ها كل الفقاتات قار رأت ضابط سوق قار رأت ضابط سوق قشطة وهي ننكن أن وحاق أقولين سبب أعد قعمت أوهو سيسا دي مترت قار كو أقول باتي لوتك oo laga yaabo mandaqada gabiga dubaynaanay rabin ba inuu ka soo galo waa tahay 72 sanoode ay Soomaaliland madax banaanideeda kaarka u tagneyd marhaba may sugin oo may tigin xuduudaheeda caalamiga ah ay leedahay dhawaana waxa ciidamada Soomaaliland ay tageen Tukaraq oo ah ka tirsan gobolka Sool dhulka ugu shisheeya xuduuda caalamiga ah ee xilligii isticmaalka Soomaaliland ay lahayd haatan ay Soomaaliland sheeganeyso arintaas waxay keentay colaad bay keentay aad moodo in mararka qaarkood laguba siganayo in gacanta la isula tago labada dhinacba ciidamay ururinayaan oo jiida lagu soo taabulaya markaa miyaanay halkaa ka muuqan in murankaasi uu keeni karo wadahadalada loo baahan yahay qulwada uu keeni kara sababta xuduudaha marka arrinta xuduudda la eego Soomaaliland xaq bay u leedahay inay xuduudaheeda tagto iyada oo dadkeeda deegaanka degan la kaashanaysa oo si ay marka la leeyahay xuduudaha nabadgelyaha lagu tago maaha macnaheedu in cid kale la weydiisanayo xuduudaha nabadgelyaha lagu tago waxa weeye in dadkaagu ogol yihiin inaad xuduudda gaadho mar haddii aad dadkaaga ka haysato kalsoonina anigu ma qabo xuduudda Soomaaliland in cidnaba loo daba fadhiisto laakiin mid baa jirta Soomaaliland iyo Soomaaliya gaar ahaan gobolka ismaamulkan Puntland wax badan baa ka dhexeeya taariikh badan bay wadaagaan anigu waxaan qabaa wadadka isugu dhow Soomaalida marka xagee laga eego waxyaabo badan haddii xag halgan tahay haddii xaq dhaqan tahay haddii xaq isdhexgal tahay wadadka isugu dhow marka la eego Soomaalida ku nool konfurtashe iyo Soomaalida Puntland ku nool waan kartaa haa sababtu tahay horta marka hore taariikh dheer oo halgan bay soo wada maray xanuunka dagaalkana labaduba way garanayaan oo labaduba way soo gubteen oo Soomaalidu waxay tahay inaan diga gelin ma guban marka la way soo gubteen walaal yar Soomaaliyeed oo inay dagaal ku dhaceen laakiin waxa ay kaga duwanaayeen labaduba dagaal dowladeed baa labaduba ku dhacay oo inqilaabkii kadib 1979 wixii ka dhacayay gobollada dhexe maxay ahayd toy boosaase iyo garowe iyo gaalkacay mudug qaybo ka mid ah iyo garowe iyo mantaqada ay imika Puntland tahay hay dagaaladii dowladdii Soomaalidu ku qaatay military guudii ay barkadaha duminayay wax walba lagu suceelashay la sameeyay hablaha la kufsanayay iyo kii la midka ay ka dhacay Soomaaliland state-ing labadaba xog badan baynu u haynaa wixii halka ka dhacay iyo dhibaatooyinka dhacday Soomaaliland tiyo kala un ayaa ka dhacday marka anagu waxaan islahaa waa isku dareeno wax badan bay wada qabsan karaya Puntland waxa maamul ahaan la u wanaagsan Soomaaliland garowga kuma socoto oo xuduuddii Ingiriisku jeexay kama tallaabi karo kamana tallaabayso waayo sabab ay u tallowda ma jirto Puntland laakiin waxa u wanaagsan si ay u labowdo wada shaqayn wanaagsan iyo isdhexgal wanaagsan oo la isu soo xubeero xuduudaha Soomaaliland faraha kala baxdo oo dabadda ha iska taagto waxa aan hubaa in wax badan oo kale ay wada qabsan karayaan oo sida ay maanta yihiin ay ka bedelayaan hadday dhaqaale tahay hadday siyaasad tahay hadday nabadgelyo tahay oo Soomaalidu guud ahaan cadowgeedu way isku midoon laakiin
بوتلاند قبل كا بوتلاند يا سومالاند ما دام اي حدود لبدو دي بيهين لباتوين كوي ما دام بوتلاند على هذا سومالاند كان بكيكي سنكريس ويا واحد بضم با يسدح يسكدح ترى وصدق سدا إنه يتوبي أولا هاي قبائل كلها بدأ دين عدك لي أيه كنا أولا أيه كنا أولا هاي مركا سأي اللي بعتضو يراتو ضد كم أنت قد الدقن هنا أيه هرو مر ويك سدان وحولنا كسين بدل أن علاضة كسر تمر وحدود السمان هذا فرق ربعه واتحي قال دين عاصم الله سياسة نوع عاصية أو قاب قاعدوا هذا يسوا إن أي كعصار يلا كنا بدلان وهل كاو حلقة سو بدلان إلا حتى لقى معرك وحنا هين ده إذا مول جي يوم يصير تقال مو يعني إن كستو الله بدل نعيس ريح مرا وأيسو تقال وحتى مدح يدو مرك قارع هذي مها أملي حرس وكي وقرح حيو حتى لا إلا حد أرين تقول له ما كنت تجين وقاب كان له ما يجين مكعب فرتا عين ده شمالا بدل ما يجين وحدودها دي بتشوكته حدودها شمالا أي سمالن كاردي أي بدلا وح كوشة جنسا إسر ماش وح أنا سمالن وبق أرين ترى إنه قاضي إنه كله إنك شوي فهم سيه مدحوينها من أنت تشوقي كي كوريب أي فهم سيه أرمان أنا قاضي وحب حق قال بدل ويه لكن أي أبيني شو رجلين كران هدي بدلا أي حدود فراق لبعض لكن أنت أي بدلا حدودا شيء جنسا أما أولاد كسوة أبابوليسو أنا قوحة أنقبا إنا أتكانيسو وغلقا يابا إن إنت الله وضع هذا الله وضع هذا الله قصارو كينا ورد فراك لباح حدود دل والله وضع هذا الله دقال كالقد أيو رنتين أنا قوحة أنتعلاي إن أنا ماشا دقال خلعين وأنا دمشق كيماني لكن حدود السومال لاند أي بدلان كبحضا واتحي ساد عرق بقوله فتحي حدود مرن كيدو إسر بكوس ليسين إنت بضل أنت كهل كهاتي يا الله حيد هدي أقولان شهود الله يلا وحول ولا ما نيا لوان وحاء بلا مي وذا حضر له سومالي لان يو خاتمة وذا حضر هذا عص وحيل الله يسلك رتي ولي وحبك مفرين وقال كيا وكمل دقن قليل وحنا شريه وراه خوستا كحريق يا إن تبشر بدني شرتو وكو سابسن هرجلين تي وحيل وحيل ولنا خاتمة أريما سادوركتر. أنا أقول حان قبى هالشيء سك خاتمة يسوع ملنت كل شيء. يصدق دجالو دكان كليه. وأرين تعال لغاتي. وايو غير خاتمة يسوع ملنتس ودخل يسوع ملنت. تبشوين كتيرة. وإن صدق أه لوجو جند دجا لونا دمية وقت كان أنا لومين. دخسو حكومة ما أنت كتير يسوع ملنت. وأنا أرين تخاتمة دخسو ولا ما يصير. وأي واحد كتير دنت الشمال أنا بكتير تدخل دكان كخاتمه دكان بعدين تود كتير تا وأي تطبيق لا تنكر سندودين شغلينه منطقة تشير الد أنا هرو مر بالقصة معين وحبيب كتير ولا بيك كتير تدخل سوى دت كني وقت كاري وحلو بهاي وده هذا اللي ددتيو هالشيء كسر دخس على الله مايو هرو مر كا سدك دقو حولي لي لو جيو لولك هرمك كوير ياي دولني ما كوير تاي ما مملك الله في ذي دتك اللي شو قارس يدي وأنا كاري لكن وإن ما خاتمه شيء كذا سيل خسأله في اليمن ربك إن عسامي قريب سجد دولته مركي هراء إلا إنك هالشيء يسوع سودوا شو يمدين تبشو وين بشرت لقى بلعب حاجة وقص الرئيسة إلا هلك وهو تسيشقلها هو ساعة أنا أقول دوميان أنا أقول هذه تروح على مغلا سامي غيب سك السياسة أي شمال أنت كمغلا لكن ولي ما أنا أرجع سياسة لا سامي غيب سك السدا يسدا يسدا هالولي ويتلان نوعين إنه كلا ضدي الدنيا وأما الضوايف فكو غيب سنة هذا أما قبائل فكو غيب سنة هذا سوا وحلولي سدا وحلولي إيوه بن آدم كورت قوانين تيجي دساتير توصل كلا قاطع وده وحبال الرفير قرية وحبال ضب وحبال السوحي وحبال الرد راعة وح مال مرة القسم هي مترا أرنت السامي قيبسي كشمالا أنا جوا وحنا أركاي السامي قيبسي يقولي بوسي بليا سوحي تقلي هاي السامي قيبسي قال له شيء ده أنا وحوي إن جوا أنقاض الشطة لسكوا ضل حركه
meelaha go-aanka laga fulay madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha guurtida taliyaha maxkamadda iyo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo jeneraalada ciidamada iyo booliiska iyo meelaha hadday go-aamada laga fulaga fulinay dowladda dhexe oo dhan meelaha muhiimka meelaha muhiimka anigu marmar waxaan islahaa somaliland waxaa ku fiican qaabkan ay lubnaaniintu u qaataan oo kale inay u qaataan oo saami qaybsi marka la yidhaha marka ninku soo taaga yidhaaho saami qaybsiga ayaynu u baahannay in loo sinaado saami qaybsiga dehaa sidee waa inuu xal keenaa qofkii maaha inuu dadka garbaduubo uu ku yidhaaho saami qaybsi baa maqa anigu waan ogahay markay maamulka kale noqoto maaha madaxda sare maamulkao kale haa waa jira isu dheelitirlaan way jirtaa xagga madaxda waayo xagga madaxda markaynu soo qaadno madaxweynaha hay-adahan waaweyn aynu ku hadalay ee maxkamadda sare ciidamada arrimaha gudaha haddii hay-adankeeda leeyahay meelaha waaweyn oo dhan dadkana way ka maqan yihin horena way ka maqnay ninkana way ka maqan ciidamada oo kale dadkii somaliland joogayba qaar baa ka maqan oo iminka saraakiisha ciidan ee somaliland waa lagu kala badan yahay dadku way ku kala badan yahay haddaan anigu reerkaygu ciidanka qoranba waayaan xidigaa bannaanka lagu siin maayo marka waxaad way maqnaayeen dad badan baa ka maqan oo ay ka mid yihiin lakiin markaid baa ka joogtay mar walba numberkaa yaraa laakiin mar hadday iminka laysugu yimaado waa in waxaasoo dhan duba habeyn lagu sameeya furista anigu qodob baan dadka qaarkood ay yidhahaan maaha sax ayaan leeyahay waa sax in distoorka dub loo eego duba furis lagu sameeya somaliland buu dan u yahay waayo waqti dheer buu soo jiray wuxuu u baahan yahay in la qorqoro oo la qorxiyo lakiin dastuurkeenu miyuu xanibayaa in saami qaab saamiga dawaan ku qoray doorasho weeye wixii oo dhamay laakiin qaab saamiga waxa loo dhigi karaa iyadoo doorasho ah ayaa haddana saamiga lagu qeyban karaya iminka lubnaan waddanka lubnaan la yidhaho madaxweynuhu waa christian maronia waa la doortaa marka la dooranayo madaxweynaha christianka ee maroniga muslim sunniida lama tartamo lakiindastuurkay ku taala mwax lagu heshay maroniyiinta ayaa tartama saddex afar shan maroni baa tartamaya oo christana mid baa soo baxay waxaa imanaya dabeed markuu madaxweyne yimaado prime ministerka isagaa magacaaba wuxuu ka magacaabaya sunnigii buu ka magacaabaya dabeetana waxaa imanaya baarlamaankii ra-iisal baarlamaanka waxaa laga magacaabaya shiicada oo dadkii dhulka wada degan waa dadkii dhulka wada degan iyagu saamigoodu diimuhu ku salaysan yahay deeq diinta iyo qabyaaladu waa isku midu waa taxay waayo inana reer aynu ku salaysannay iyona diimay ku salaysan yahay marka layskuma saqajaamo janaka ciidanka hay qabanaya waa reero waa la garanaya maxkamadda sare ninka qabanaya waa la garanaya distoorkoodii bay ku qoran tahay waana distoorka ugu casrisan uguna quruxda badan waddamada carbeed waa dimuqraadiyaddu meeshay ka soo unkantay bariga dhexe waa lubnaan waa tahay kaasi waxa uu ahaa ibraahim ducaale saleybaan oo caawa ila gurfeynayey barnaamijkiina naqaysiga wararka oo aanu ku soo qaadanay isbedelada ugu waaweyn ee ka ilmaraganaya amaba ka dhacaya mandaqada gobolka geeska afrika iyo waddamada carabta oo markaasi danaha iyo qaradada somalilandna markaa ay ku dhex fiqlan yihiin ibraahim aad baad u mahadsantahay maxamed aad baad u mahadsantahay